محمد بشار ولك البشر. isoobaxa ku saabsan xuska dhalashada nabigeena maxamed naxariis nabad gelyo korkiisa ahaatee ka dhacay maanta magaalada galinsoor ee gobolka galgaduud waxa soo gaasmay culimaadoodinka iyo xirta magaalada wadooyinka waaweyn ee magaalada ay socod ku mareen waxaana dadweynuhu ka soo qayb galay culimadu ay u sharaxeen ahamiyadda ay leedahay xuska dhalashada suubaneena maxamed naxariis nabad gelyo korkiisa ahaatee ilaahay wuxuu u maamusay sida makhluuqa kale uu soo maamusin buu maamusay wuxuu sharaf wuxuu siiyay uu sa makhluuqiisa kaloos dhansiin ama han noqdo makhluuqaasu ambiyadii kale oo nabiga ka soo hartay sallallahu calayhi wasallam ama malaa'igta han noqdo ama thaqalaynka insiga iyo jinniga han noqdo ama makhluuqa kale han noqdo ilaahay nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku sharfay nasabkiisu wanaajiyey wanaag ka badan dadka kale nasabkiisa intuu wanaajiyey لقد جاءكم وحايني يمد رسول رسول أو من أنفسكم نفس الدين أو بشر يا إني يمد أما إمام قردو مركو فسير يا آيات وعيري لقد جاءكم رسول من أنفسكم من أشر من أفضلكم ومن أما من أشرافكم رسول وحيني يميد كان إنكو فلقة بدن أو إنكو شرفت بدن أما نسب كيسة وقفل بدن يهي معايا للنبي صلى الله عليه وسلم عليه من ولد إسماعيل أيها إلهي با حديث با نبي وعيري صلى الله وسلم عليه إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل إلهي كنانة وحكدر إسماعيل أولادي سا واصطفى كنانة من قريش هي كنانة وحالك صدرتي قريش وقدم بين قدوميها ديغان كاقلنسور حرسي موسى أي حفلة دا كهدلي دمان اتكر سوء كقيب قالتي وبنان بحاس lagu xusaayo lagu weynaynaayo dhalashadii nabiga Muhammad (sallallahu calayhi wasallam) ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo waxa khayr qabana allah allah ugu bedelo ummada meesha isugu timid oo muslimiintaana waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ilaahay lagu gaarsiiyo maamulka iyo bulshada galinsoor ayaa sanad waliba xusaa bisha mawlid xabiibkeena Muhammad (sallallahu calayhi wasallam) korkiisa haatee محمود عبد الدرشي ورباين تقرنك عدادو